فدقي بقولي صدحي لباتناد إقولها وسيرة الجمهورية الصوماليان أو شرقدوميني مدحونها الجمهورية الصوماليان مدن موسى بيح عبدي كنا وهلنا مدحون كعينك الجمهورية الصوماليان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيدعي كله حوضود يفرقين كي شيء والرد قدر رأي ذلك الصومالي وقصو قاضي الجمهورية الصوماليان وحنا الشركة اللي قصو صار صدحي طبعاً قطب أو قطع لقى أرمها الجمهورية الصوماليان هي أركت المشاريع ده ورمرنيد الصوماليان أي لجليسو عدك استوى أركت دنت هذا مركز الشركة صدام ماضي وحور بهنت أشرح قطب هذا اللي قصو صار الشركة قلها وزير ده وزيرك ورفافينتها وعيقلين تيردقن كي الجمهورية الصوماليان مدن علي حسن محمد علي مريحان أهنا أفينك حكومة الجمهورية الصوماليان سيد الله ودكسوية waxa ay jamhuuriyadda Soomaaliland ahayd maxmiyad boqortooyadii Ingiriiska laga soo bilaabo 1884-kii ilaa 1906-kii oo ah muddo 76 sano ah waxayna ahayd jamhuuriyadda Soomaaliland dalkii 17-aad ee qaaradda Afrika oo xornimadiisa qaatay لحية لباتن كي تشون كوليا سقال بقولي لحنك سومال اللي أنا مركي حرني ما دقادة طي وحاي هيد وضن له حدود عالمية دولة دستور يا برلمان والله أقوسين يا هاي سيد الدولة ده كلا يا حرني ما دقادة طي لا أقوسنا دولستي شنتي سوماليات السوماليين أيو كده شيء مدوقي عن شرع إذا كده سنين الصومالي الآن هي الصومالية تلاقي كودي دي يكون يسجل بقولي لحدك الصومالي الآن هي الشعب كيدو إسلام مركبه وحي كبي الديدين حنان كي مدوقة أو بال مري حير كي مدوقة Act of Union كاسو الله بضع دنع أي هايدن اللي سكينو يدو حركي سومالي لانا لطوري حركي سومالي لانا لعدي وحا أغلب يدى شعب كتموريد سومالي لان أي ديدين وأفتكو ديدين أفتي دي لقاضي كون يستقال بقول يكوبي اللحدن كي وأي شعب كتير سومالي لان مچوري تيو دو آدو بدني أي كسو هرچيس دمان دولده سومالي إحلية دا چري waxa shacabiga reer Soomaaliland loo geystay dulmi iyo dhibaatooyin badan 1988-kii waxa Soomaaliland lagu dilay 10,000 oo qof oo rayid ah waxaana la dumiyay oo la baabiyay waxay dhisteen ee hanti ahayd miyi iyo magaalaba waxa barakacay dhulkoodii ka qaxay dad ka badan 1 milyan oo qof oo noqday qaxoonti kaasoo ay ka marxaati kacday warbixinna ka soo saartay qaramada midoobay xasuuqaas iyo dhibaatooyinka shacabka loo geystay 2010-kii madaxda Soomaaliya oo iyaguna ay qireen Soomaaliland xasuuqaas uu ka dhacay ay dawladdu Soomaaliya u geystay burburka iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliland loo geystay kadib waxa umada Soomaaliland ay hoggaaminayaan madaxda dhaqanka waxgaradka siyaasiyiinta iyo culimadu waxay go'aansadeen inay la soo noqdaan xornimadoodii shirkii burco 18kii May 1919 markaas ayaana ugu dambeysay in Soomaaliya ay ka taliso meel ka mid ah dhulka Soomaaliya sida bulshada caalamku ka warqabto Soomaaliland marna qayb kama yahayn dhammaan dawladihii ay dhisteen Soomaaliya 33 sanadood la soo dhaafay sidoo kale Soomaaliland marna qayb kama noqonin dastuurada iyo shuruucda ay sameysteen kuwaas oo ku koobnaa shantooda maamul goboleed iyo dawladooda gooni istaaga Soomaaliland shirweynihii 1919-kii lagu go'aamiyay waxaa mar labaad shacabka Soomaaliland uu ku ayiday aftidii dadweyne ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland loogu codeeyay 1979 ay ku aqbaleen 13kii May 2010-kii haddaba la soo noqoshada madaxbanaanida Soomaaliland waxay waafaqsan tahay Axdiga Afrika kaasoo ay Afrika isku raacday
أساس كيمي دوغا أفريكا كون يسغال بغول يسدح يلحدن كي ودغي إنان حدوده قم يستوه كتغي أنا أحب لغا بدلي سومال لأن السيدة أي عيد ولم يكتهي بيش عالم كنا يكتهي وحاوي أنا كفر دا حدوده وقم يستوه كتغي أرين تاس وحا كم مركعي قد دي حقيقة هذه انتا هيدا مي دوغا أفريكا أي أصوات درين جمهورية سومال لأن labadii 2005 gudida xaq qirraynta oo hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenkii midowga Afrika gudida xaq qirraadintu waxa ay qireen sida warbixintooda ku cad in Soomaaliland waafaqsan tahay ahdigii ilaalinta xuduudaha gumeysiga ee Afrika waxaanay soo jeediyeen ilaa aqoonsada jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland waxay kala buuxisay dhammaan shuruudaha looga baahnaa wadan madaxbanaan oo xor ah shuruudahaas oo ku cad ahdiga caalamku isku raacay ee Montevideo Convention la yiraahdo kaasoo adduunyadu isku raacday 1973 dhammaan afarta shuruudood ee dawlad lagu noqdo ee ahdiga ku qoran Soomaaliland way waafaqsan tahay golaha wasiiradu isagoo ka duulay arrimaha kor ku xusan waxa uu go'aamiyay koo jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa madaxbanaanideeda dhuleed badeed iyo cireed waxa ay heshiisyo u geli kartaa si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 12aad farqadiisa 3aad iyo si waafaqsan shuruudaha caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah Soomaaliland horena waxay heshiisyo ula gashay hay'ado caalami ah iyo wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya laba sida uu dhigay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 10aad farqadiisa 4aad jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku dadaalaysaa in colaadii raagtay ee dalalka geeska Afrika dhex oo la jirtay lagu beddelo is-afgarad iyo isku soo dhawaansho. Saddex, ogolaanshaha iyo kiraynta saldhigyada ciidamada ee badeed ma aha mid ku cusub dalalka geeska Afrika ee waxaa leh wadamada Eritrea, Djibouti, Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya. heshiisyada ay jamhuuriyadda Soomaaliland gashay ama ay galaysaana kuwaas waxba kagama duwana afar sida ku cad heshiiskiisa afkarad ee 1-kii 2-aad 2024 ay kala saxeexdeen labada dowladood jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda federaalka Itoobiya waxay Soomaaliland kiraysay ama kiraynaysaa saldhig ciidan naval base iyadoo Itoobiyana ay aqoonsanayso jamhuuriyadda Soomaaliland saldhiggaasi ciidan ma hasin iyo iib midna sida ay propaganda ku baahinayaan dadka Soomaaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ka soo horjeeda ee waa kiro dacayiman oo waafaqsan habraaca heshiisyada caalamiga ah ee saldhigyada ciidamada heshiiskaas oo marka si rasmi ah loo kala saxeexdo la marin doono golayaasha sharci dejinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii ay jirtay waxay xasilisay amaanka gudaha dalkeeda ee badda cirka iyo berrigaba sidoo kale waxay qayb ka qaadatay sugidda ammaanka gobolka oo dhan gaar ahaan dalalka jaarka ah lix xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dalalka caalamka ugu baaqaysaa inay aqoonsadaan qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland aqoonsigaas
oo guul istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyaba u keenaya guud ahaan caalamka gaar ahaan gobolka geeska Afrika. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay beesha caalamka ka codsanaysaa inay gacan ku siiyaan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Taasi oo haddii ay wiiqanto saameyn ku yeelanaysa mandaqada waxaana beesha caalamka ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Soomaaliland inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiyaan inay joojiso colaadaha ay ka aloosayso geeska Afrika oo markii horeba dhibaatooyin iyo colaado la ciirciiriyay. Sideed, xukuumadda Soomaaliland waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Soomaaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara nac iyo kala fogaan, isla markaana heshiisyada ay ka mid ahaayeen hawada in la wada maamulo airspace-ka. Heshiisyadaas iyo kuwo kale oo badan oo beesha caalamku marag iyo markhaati ka ahayd, dowladda Soomaaliya waxay uga baxday si bareer. Sagaal, sida ku cad hadalladii ay jeediyeen madaxda Soomaaliya, waxay fariimo gubaaba ah u dirayeen kooxaha argagixisada si ay falal amni darro uga fuliyaan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa ulaha shabaab iyo ururada argagixisada waxaa ka xun Soomaaliland, waana in weerar lagu qaadaa. Madaxda Soomaaliya waxay xuqiyeen arrimo diimeed iyagoo kicinayay dadweynaha oo ay lahaayeen haddii saldhigga Itoobiya ah loo siiyo dadka waa la gaalaysiinayaa, iyagoo ay Soomaaliya ay saldhigyo badan ay ku leeyihiin Itoobiya iyo dalal kaleba cid la gaalaysiiyeyna aanay jirin, isla markaana ay Itoobiya ku nool yihiin muslimiin aad iyo aad u badan oo ay ku jiraan Soomaalida Itoobiya. Toban, haddaba marka la dhagaysto doodaha iyo muranka Soomaaliya ay kaga soo horjeedaan saldhigga badda Itoobiya, waxay ku doodayaan inay iyagu xaq u leeyihiin, isla markaana ay doonayaan inay iyagu galaan heshiiska sidii ay kuwa horeba u galeen ee Soomaaliya ay ula galeen, Soomaaliya ay ugu galeen. Mana diidan heshiiska laftiisa, laakiin waxay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay heshiis ka gasho. Taasina mid ma aha mid ay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadkeeduba ay aqbalayaan. Koob iyo toban, dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay joojiso marin habaabinta shacabka Soomaaliya iyo durbaanka colaadeed ee ay garaacayso iyo dhiirigelinta iyo abaabulka ururada xagjirka ah. Labiyo toban, ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Soomaaliland shacab iyo dowladba wax gorgortan ah ka geli maayaan qarannimadeeda, sidoo kale waxaa qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland shacab iyo dowladba ay diyaar u yihiin inay naf iyo maalba u huraan madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireedba. Saddex iyo toban, shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa xukuumaddu ku bogaadinaysaa sida ay heeganka ugu jiraan difaaca qaranka. Xukuumaddu waxay shacabka ku dhiirigelinaysaa, isla markaana ay faraysaa inay naf iyo adin iyo af iyo adinba ay ku difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana ka feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo cadow ku ah